Hantidhawrahan guud ee Soomaaliland ayaa waxa uu baadhis degdeg ah ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana uu albaabada isugu dhuftay isla markaasina uu qafilay dhammaanba xafiisyada baadhistu ka bilaabmatay. Hantidhawraha guud ee warbaahintan la hadlay waxa uu sheegay inuu baadhis buuxda ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxa in muddo aba xafiiska hantidhawraha guud uu waday howlgallo baadhiseed oo khuseeya dhinacyada xisaabaadka. Waxa xafiisku ku shaqeeyaa oo waajibaadkiisa shaqo uu yahay inuu xil walba u taagnaado sidii uu u ilaalin lahaa hantida ummadda. Kama duwanaa maaha mid ujeeddo gaara wadata ama si gaara loo bartilmaamaysa cid gaara. Waa howlgalladii xafiisku samayn jiray ee waajibaadkiisa ahaa ayay ka mid tahay tan maanta. Waxaa laga yaabaa in loo arko inay wax cusub tahay xilliyada aan la shaqeynay ee annagu aan howlgallada samaynayno. Waxay ka mid tahay noocyada baadhiseed ee inta badan xafiisku uu sameeyo. Baadhistanna waa mid ka mid ah howlgalladii inta dhaweydba socday oo weliba aan odhan karno waan sii dardargeliyay xafiisku. Dardargelin badan baa lagu sameeyey. Ayuba ka mid tahay maaha wax hadda ku cusub ama ujeeddo gaara ama cid gaara lagu bartilmaamaysanayo. Baadhista dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli golayaasha deegaanka la hadalhayo in la kala diro, waxaana si weyn saluug uga muujinaya bulshada Soomaaliland oo inta badan u aragta dowladda hoose ee Hargeysa mid gabtay dhammaan baadeegyadii loo igmaday. Adraydiid, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.